mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee waddani waa ugu horeeyaan mushar xamed axweyne ee xisbigaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha ku meelgaarka xisbiga waddani ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jirayay xafiis cusub oo xisbigaasi mucaaradka ee waddani ku yeelan doono degmada 26-ka juun ee magaalada hargeysa xafladda xadhigga jarista xafiiskani cusub ee uu xisbigaasi ku yeelan doono degmada 26-ka juun ayaa waxaa geesta kale ka soo qayb galay taageerayaasha xisbigaasi uu ku leeyahay degmada 26-ka juun ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey taageerayaasha xisbiga isugu jira dhallinyaro iyo haween oo si weyn u soo dhaweeyey in xisbiga ay taageersayeen uu xafiis ku yeesho degmadooda aanu aragnay danta dalka dadka taayaduba inay ku jirto xisbiweynaha waddani waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu si xaqa ugu codayno una garab taagnano xisbiweynaha waddani xisbiga kulmiyeena waxaan leeyahay degmadu way naga dhexaysaa tartan baana inaga dhexeeya tartanka xor iyo xalaal aynu ku kala baxno laakiin xeer iyo xeer iyo xoro iyo hoolo iyo reer iyo reer yaynaan ku kala bixin xafiiskoodii loo furayey maanta soo ajiibto ka soo qayb gashay dhammaantayo waxaanu idin leenahay waanu idinku faraxsannahay si fiican baa noo ajiibteen oo nooga soo qayb gasheen guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro garabkiisaanu taagannahay iyaguna waxa dhankooda kelmado kooban goobtaasi ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee waddani waxaanay yidhaahdeen juhunay idinkaa dhisay riyaale idinkaana dhisay siilaayo maanta soo ma dhisayno ciro soo ciro maanta ma dhisayno waxa weeyaan xisbigan wuxuu taagaya maanta waxaanu halkaa hawshayda ka wadnaa waxa weeye waxaanu isu furaynaa dadkii baanu isu furaynaa juun iyo calaamada aynu isu furaynaa sow ma aha xididnimadii baynu soo celinaynaa sow ma aha wanaaggii iyo sharaftii baynu soo celinaynaa sow ma aha walaaltinimadii baynu soo celinaynaa sow ma aha innaga shaqadeennu waa taa weeyeen guddoomiye ma aha dad container lagu riday oo meel loo wado oo loo waaridaayo waa dad maskax leh waa dad han leh waa dad miyirkoodii iyo maankoodii u taagan yahay meeshay marayaan iyo meeshay doonayaanna iyagu ikhtiyaarka ay ku leeyihiin ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi xadhigga jarista ah ka hadlay guddoomiyaha ku meelgaarka ee xisbiga waddani cabdiqaadir jirde iyo sidoo kale musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee waddani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro guddoomiye sidaa laguu sheegay degmadani waa degmada ugu weyn caasimadda deegaan ahaan waa degmadan ka tirsanahay anugu waa halkan ka rajisar garaysanahay waa halkan ka codeeyo waa halka reerkayga iyo qoyska reer jirud oo dhammi degan yahay waxay caddeeyeen inay diideen inay cidna qabiil ku raacaan waa farxad weyn iyo ah inaanu maanta xafiiskii ugu ballaadhnaa gobolka maroodi jeex aanu ka furayno degmada 26-ka juun shacbiga degmada ku noole iyagaa xafiiska furtay iyagaa kiraystay iyagaa qalabaystay taasi waxay muujinaysaa inay uf ku yidhaahdeen qabyaaladda lagula dardaarmayay waxay iska taageen halkii gaariya iska taagay gaariya muxuu yidhi uf qabiilka soo ma odhan 26-ka juunna saasay jiri maanta qoladii lahayd lama soo geli karo oo way ta kooran tahay indhaha aadahu kala furaa maan le maanta lagu kala badin maayo maanta lagu kala badin maayo in calamada waddani laga xado oo guryaha laga goosto quluubta shacbigaa lagu kala badinaya doorashada shacbigaa lagu kala badinaya ee calanka loo xidho waddani lagu kala badin maayo waxaa lagu kala badinaya cod iyo doorasho shacbiguna maanta waxay dooranayaan xisbiga waddani si 26-ka juun doorato degmadina uu maanta ka furtay xisbiga mucaaradka waddani xafiiska ayaa ka mid a degmooyinka ugu weyn magaalada hargeysa cabdiraxmaan carab daawud tv ga kalsan hargeysa